الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا ليال نفتهي ذبيتين وحول ضردار ما يتقوى الله سبحانه وتعالى. قف كستو مسلم إنو كفكيرو أيا لوبا هن يهي تقوى الله إيمان كي حقو تاغن يهي عمل كأن لا إماضو مع عمل وناك سنبا مسوى مدحون مركان تكنا يخشوع يا متاغن يهي ومجوغا مس مجوغو مركان وح سمينا إما إلهي درتيبا أصمي يا مس أمصمي أسبوعا لصور أفهمي غخلط باي غدعي ومقدم بباي غدعي مرون بان شيغا مسبين بان شيغا قفك إنو إس حسابي لو باهن يهي حاسبوا قبل أن تحاسبوا إس حسابي أنت لإن حساب وحاوه رأي قفك الله صو صاري دون يوم القيامة ذلك مرك الله صو صاره وحاوه رأي الله لو حساب دون أما الله حساب تمي دون وصلاة صلاة ذا إلالي أو جماعة ذنكو إلالي ولا ليال الله سبحانه وتعالى وحو أمري الدوم ديس إني اجتماع كد ذالان أي مدن مضى إني كد ذالان بو الله سبحانه وتعالى أمري إيوه إني وحاوي إسكفو غيان التفرق تفرارق إني إسكدايان وكفو غادان إيه كالتك صنانت هل إني نقضان بو الله سبحانه وتعالى أمري أمداني واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وحد كل جناتان أو قبصتان حرق إلهي دمانتين قبصتا ولا تفرقوا هانك لتغينا كل جا أو قبصتا وآيات دمانتين أن وضقرنينه مرك بضان ندقى هذا كل عضي لكن بضانا وحان أقاضنا وح عادئة ومرك السلقو سوع العليو أعماشين يفعل كينا آيادا كما ترجمان الله سبحانه وتعالى وحول ليه وارحرق ألا دمانتين قبصدا ولا تفرقوا هنك لتقين أوها إسخلافنا مدن قضاء الله سبحانه وتعالى يريه وهداد قبصتان وآد كلتقي ويسان واد ليباني سانوي في الدنيا والآخرة أمة الإسلام ما انتوحا لغو ابتليي وحمانت لغو ابتلاي امه اسلام كتفرارق يكلا تكسنان دد اسكو ايمانا يو هلي ميسي هدد كبلا دولدها الى غريغا ولك تفرارق بالغو جرا دولبدي دولدو مسلم كاها ايا كلا تكسن اسما وافقا يانو ميد كسو خوليه كان كلا عدو يغو اه هدي لغا سوتو مسلمين تي هل بلد ودا جوغي دور غروب بي او كلا بخين كل حزب بما لديهم فرح حزب كسته أما كوح كسته وحا أي هيستة كفر أحسنتهي وحي فرح يسا كوح داسي مركي وحا ويقولي ستوه مركو قف أيها كميد أميل فقاره كوح ذا هبل أي إلي إسليهن مركا كوح كوح والله كالضحي مسلمين تي هدي لغا صوتكو مسلمين تي انتي إسلتو كنيسيو هالمساجد جوتو جيران أه كل لفرح أي إسكفي قايان كوانا يا ساء هبل لهبل بو لجرا هبل لسيدان بو كودي كان سيداس بو كودي تفرار قويه قوس صودانا غوري نينك يا حاسك وحا وي اسم وافق سنه وح كلا لو كلا تكسن يحي يعني امه دولن با وحي كجرتا تفرار او ضد اسكو ايمانايو او دو وحا وي كل مايو هلي ميس تداهشن ويريهم لكن دينتنا مركات ايتو الله سبحانه وتعالى وحولي وإن هذه أمتكم أمة واحدة ورم دينا واهل أمة هل ويه أنا ربقين أفعبدوني أني إعابد أنا ربقين إذن كنا هل باتين ومحا هل أنقون ويسن كتاب كينا واهل كتاب كينا هل ويه رسول كينا واهل دينتينا واهل هذا سيداتهين الله سبحانه وتعالى وحوليه إذنكو إسكو دغن هذا أو حارق الله سبحانه وتعالى قبصه مركانو كهالله من نمضه يو اجتماع مركان لغه الله يو. أما قفكو أو كهالله وحالومو ذا هضلك إنو كسعضه كو سياسين تأه أما كو تدك وحاوه ميلها سرسرجوغو تدكاس إنو كسعضه يا لومالا يا قفك السبوحوليه قفك كلا لغوضه لكن أرينكو سيداس ماءها
adigu meesha aad joogto inta kula joogto isku day ina dadku isku keenayso oo ma aha ina kala tagsiiso ma aha waxa loo baahan yahay qofka inuu faqih noqdo qof aqli badan uu noqdo arimaha inuu kala kursiya loo baahan yahay sida muhiimka ay u kala yihiin ayaa waxa way loo kala hormarsiinaya Soomaaligu waxa tirada ood sida u kala koreysa ayaa loo kala qaadaa hadii aad aragto ijtimaaca dadka midnimadooda inay ka weyn tahay hebel khaladkiisa khaladkiisa waa loo kaadinayaa waa lagu wadayaa waayo wax ka weyn ayaa la eegaya laakiin waxa nasiib xuma ah maanta waddankii oo kala tagsan oo burbur uu ku jiro dadkii ee mar dhow abaar laga soo baxay oo gaajaysan yihiin adduunkoo dhan waxa way lagu fidmay caruurtii waxa way ay dhimatay dumarkii la kufsaday diintii laga tegay ay soo baxeen kuwa yiri anaga gaala ah ummadii soomaaliyeed oo sidaa maanta waxa way u kala tagsan oo loo baahan yahay dad isu keena oo waxa way u caqli celiya oo dib u heshiisiiya ayaa maanta waxaa leeyahay hebel baa mooshin keeno dowladoo dhan ba hala daadiyo kuwii kalena xaggay ka soo jeesteen waxaa leeyahay maya annagana hebel baan la jirnaa annaguna hebel baan la jirnaa ilaa la keenay ciidamo ajnabi ah ay yidhaahdeen annaga idinkala ilaalinayno waa isxukumi la'dihin talow maxaa ka daran bal caqli yarida ayag adigu yaa dadkii la rabay inay dadka u caqli celiyaan oo la rabay inay dadka u noqdaan ee khilaafka hoose hebel iyo qabiil iyo wax daran laga tago la fiiriyo war dowladdan sidaa u dhisnaa dadku boqolkiiba boqol waa muslimiin dadku waa dad dhaqankooda islaam yahay waa dad ahlul qur'aan yah ay yihiin sideen u keenaa oo mid uga dhignaa intii lagu fikiri lahaa qof kastaba mooshin yar buu wataayo hoos u ka soo daynayaa mid kastaba qabiil buu wax ku taageerayaa ha burburto maadaama aniga qabiilkayga uu madaxweyne ahayn ha burburto maadaama ra-iis wasaare aniga la isiin ha burburto marka horeba annaga kuma raacsaneen weli waxaanu taagannahay meeshii hoose wadadkan yaa u caqli celiya alaysa minna rajulun rashiid laguma jira miyaa nin caqli leh oo dadka isku celi isku celiya alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waatiicu allaha warasuulah ولا تنازعوا الله سبحانه وتعالى وحوليه إلهي أديعة رسولك سنة أديعة هنا كلا تكسانا ها إس خلافنا ولا تنازعوا أو هذا إس خلافتان محاد عايو فتفشلوا الله فالتعقيب وكحجيه وحوي سيدا مركو خلافك ودعو وفشل ميسان ورهداد إس خلافتان إذن كفشل مايو برلمان كدو إس خلافه وفشل مي جبقي سوا ورمي سيهبر بافشل مي جبقي نفشل مايو فتفشلوا وتذهب ريحكم هذا فشلنتان ما حد عايو وتذهب ريحكم وحوي ريح دينا تجيسو وح تجيسو أود دينا تجيسو حوجينا يهي بدل يدين قبي أيات تجيسو بل أذيقو أك ودن كصوماليا صدن سنة قهر أما صدن إيشن سنة قهر أفرتن سنة قهر إنتو جوجي إنتو تاجنا ما أنت نحل كو تاجين يعني باسبور كستو وضو marka lagu eegayna Soomaaliya tahay airport-ada waxa uu leeyahay hadda xagga waxa uu istaag saacad baa lagu heesanaya maalin baa lagu heesanaya wax ku hadlaya malaha wax ku doodaya malaha adduunka la joogo ma aha adduun barya ah adduunka la joogo waa quwwa adduunka ma fahmo illa awood dawladda haday awood leedahay jeesh wanaagsan ay leedahay dhaqaale fiican ay leedahay waa lagu ixtiraami waa laga dambeyn qofkaadana waxa way uu ixtiraam buu lahaan laakiin haddii noqoto mid aan caqli lahayn oo weli motion waxa way isku daba eriyeyso oo aan ka fikireynin ummada kor haddii noqoto dadkuna sidaas ayay u liiday marka xagga Alle subxaanahu wa ta'aala loo noqdo maxaa anaga qaban karaa qofku isweydiinaya magaalo yar baan joogaayo anaba biilkayga la cararaya biilka haddii la cararayso waxa weeye adigu iska bilaabo meelaha fadhi ku diriryada waxaad muujisaa midnimada caruurtaada soo kacaysona midnimada soomaaliyeed ha ka hela meelaha markaad filana midnimada ka hadal haddii adiga odaygii weynaa maanta toddobaatanka jiray lixdanka jiray ah meelaha la fadhido tafaruq iyo qabiil iyo kala tagsanaan dee jiilka soo socdo maxaad ka firkelin maxaa ka filinaysaa maxaa ka filan sidoo kale tafaraaruq marka xagga alle subxaanahu watacaala u noqon diinteenna waxayna amraysaa ma aha keliya ina annagu waxa weeye mid noqono bal ummadoo dhan islaameed inay mid noqotaa loo baahan yahay maanta waxaa la rabay waddanka geeska afrika ku yaalo in afrika oo dhan uu miisaal u noqdo diinta soo gaarsiiyo
ayaa maanta la rabay dhanyaradooda waxa weeye wadankaas waxa la rabay in adduunka maanta afrika ee diinta ee meel kasta gaarsiiyaan laakiin nasib xumo ayaga maanta ugu liita marka alle subxaana wa tacaala aan ka baqano xaaladda aad bay u xun tahay ma aha waxaan ku faanno ma aha waxaa meelaha la taanan waxaan u baahannahay qof kastaba inuu camal qabto waxaan u baahannahay qof kastaba inuu shaqo qabto sidee ummadda la iskugu keenaa kan siyaasadda iyo meesha ku jiro maanta isagaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo wadaadka maanta waddanka joogo ama waxa weeye ka agdo waxaa loo baahan yahay inuu wax ka qabto dhakhtarka isbitaalada joogo iyo meel kasta joogo waxaa loo baahan yahay inuu wax ka qabto odayga oo waxa weeye qabiilka odayga qabiilka ugu sareeyo iyo odayaasha waxa weeye dhaqameed waxaa loo baahan yahay inay istilaafka wax ka qabtaan wax wadaad keliya wax ka qaban karo ma aha siyaasina wax ka qaban kari maayo ilaa hooyada ilaa dumarka ilaa dhalinyarada meel kastoo la joogo waxaa loo baahan yahay itilaafka dhammaanta inaan ka qabano dhalinyaradu ashabaab maxay yihiin waxba ma aha laakiin maanta haddii la rabo in la saaro oo in la saqabto ma waxbay ku qaadanayaan dadku waa waxba laakiin weli waxa weeye annagaa quluubteena hal ahayn waxaana ogaataa jamaacada iyo dadka haddii quluubtooda hal ahayn waxba qabsan kari maayaan been yaan isku sheegin quluubta inay hal noqotaa loo baahan yahay halna ma noqonayso ilaa sabir inuu yimaado alle subxaana wa tacaala aayadda muxuu u dambaysiiyey walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu baa la yidhi sabra sabir la-aan wax kuma yimaadaan dad baa sabray waddamaa samray oo madaxweynaha iyo usrada ama dadka hal reer baa xukuma reerkaas baa wuxuu xukumayaa 100 sano iyo ka badan dadku waxay leeyihiin waan aqbalnay nawada marba hadday midnimada ku jirto oo dadku waxa weeye hal yihiin waa la aqbalay dad baa waxaa laga saaray reer hebeed baa la siiyey magacoodii dhammaan oo waddanka ayagoo maanta reer hebel ah baa waxaa la yidhi haddii waddankan aad ku jirtaan dhammaantiin maanta reer hebel baa magacooda qaadanaysaan oo waddamada kale baasboorka waxaa kugu qoran hebel hebel oo reer hebel ah ma aqbali lahadeen idinkoodaa soomaali tihiin waa maya soomaa dad baa aqbalay dhaqaalahooda kor buu usoo kacay waa muslimiin khaladaad kale ha jiraan laakiin cizee leeyihiin sharaf bay leeyihiin diintooday haystaan waa midnimo marka midnimada meel baa lagu gaaraa qofkii dulmi wada xaakinka dulmi wada wuu bixi mid kalaa imaan ibnu cumar radia allahu canhu asagoo socdo ayuu wuxuu arkay cabdullaahi ibnu zubayr intii la dilay oo xajaaj uu dilay buu kacbada suray meydkiisii markaasuu intuu fiiriyey buu ka leexday ilaahu ku dambi dhaaf buu yidhi ibnu cumar waa saxaabi muxuu u kicin waayey dadka maxaa loo dagaalami waayey waxaa la fiirinayaa jamcu lkalima war kelimada aan wadno kii dulmi ahna hadduu wax badan dhixinayo intii dhiig uu daadan lahaa dadku ay maanta qaxooti ahaan lahaayeen oo waddamada kale ay tegi lahaayeen in sidaa lagu joogo ilaahay baa bedelayo la dadaalo ayaa loo baahan yahay syria maxaa ku dhacay yeman maxaa ku dhacay aawe dadkii aawe waxa weeye liibiya wax kasta ahaadaan waddamadaasoo dhan markaad eegto waxa ay ku jireen oo nicmo ah iyo hadda waxay ku jiraan ma hal waxba nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi jihaad buu galay laakiin 13 sano ayaa dadka la dilaayey uu oranayay nebi salam sabran ya aala yaasir war aala yaasir oo iska sabra ina mawcidakum aljanna ballankiina waa jannada jannadaa loo socdaa iska sabra nebigu waa nebi maxaa loo siin waayey awood marka annagaa lala tarbiyeynayaa marka iga raali ahaada waa igu dheeraaday laakiin waxaa loo baahan yahay inaan fikirno war dadka yaa u fikira maanta war waddanka yaa u fikiraya maanta oo u baahan in waxa weeye dadku ay mid noqdaan qabyaalada iyo waxama wax hoosay oo loo baahan yahay in laga gudbo maanta caqliga la maraayo iyo meesha la maraayo korna loo kaca loo baahan yahay dadkuna la kulmiyo.